dhalinyaro qurba joog oo u dhalatay deegaanka ayaa koobka tartamada kubadda cagta ugu deeqday xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Caashe Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa. Dhalinyaradani oo hore u ahaan jirtay dhalinyaradii deegaanka u ciyaari jirtay ayaa si ay u dhiiriyaan bahda sport waxay mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ku wareejiyeen koob. Koobkani ay uga gol leeyihiin sida ay daayarta ugu dhiirigelin lahaayeen ciyaaraha kala duwan. Waxaana munaasibadda koobkani lagula kala wareegay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanku. Ugu horreyn halkaasi hadalla mahadnaq ka soo jeediyey wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka mudane Cumar Siyaad Ibraahin. Koobkan oo waxa weeyaan ay noo keeneen waxay ii tahay sharaf iyo karaamo in ay maaragtay raggii ciyaartooga reejigjiga hore ah inay maanta waxa weeyaan iyagoo qurba jooga yimaadaan isla markaana sektorkii ay ku dhex jireen ahaa sportiga kaalintooda iyada oo isxilqaan ay iskuud ah ay ku keeneen isla markaana waxa weeyaan maaragtay ay qayb ka noqonayso dhiirigelinta hawlaha ciyaaraha ee guud ahaan deegaanka ka socda. Kolley ani shaqsi ahaan koob aynkana koobka adduunka umaan inta badan arki jiray oo muuqaal iyo culayska uu leeyahayba waxa weeyaan kuwaan hore waaqiinii maah. Marka maanta sharafay noo tahay in maaragtay garoon ka mid a garoomada deegaanka ninkii nagu ciyaarsiin jiray weliba aad baa loo wada garan inta badan ah leenba mar rawayd buu tegay isagu hoos laayo in badan naga maqnaa inay maaragtay nasharfaan ay yidhaahdeen dhalinyarada hawlaha ciyaaraha ku jirtay dhiirigelin ha u noqdo ka xafiis ahaan haddaan nahay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh ee xusitaanka mudan ee ay dhalinyarada deegaanka ay u soo xasuusteen. Waxaanan ku boorinayaa dhalinyarada kale ee deegaanka qurbajoogta ku maqan qurbajoogta ah inay kaalintooda ka qaataan howlaha ciyaaraha. Dhankooga dhalinyarada koobkani keenta ayaa ka hadlay iyagoo sheegay inay mar kasta barbartaagan yihiin bahda sportiga maadaama ay hore uga mid ahaayeen bahda sportiga deegaanka. Waxaan jecel nahay inaan dhiirigelinno qurba joogta sportiga ciyaari jirtay ama dhalinyaradeennii ee qurbaha joogta inaan tusaale u noqonno inaan wax yar kusoo tordhinay taas oo aan ahayn shaygii ugu dambeeyey laakiin noqonaysa shaygii ugu horreeyey. Marka meeshu macalinka ka yidhi saddex jeer inaan qaado wayaan anaga waxaan tanaajirayn doonaa insha allah sanad walba inaan soo dhiibno haddaan iman kari weyno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macalinkaydii la kulmo maxamed lembo majaranas haddee waddankaydii magaaladeedii aan imaado. Marka insha allah waxaana dhiirigelinayaa mar kale qurba joogta in ay nagu daydaan oo aysan sportigii iloobin. Sportiga waa shayga keliya xaggaa markaan tagnay halkan haddii aan sporti ciyaari lahayn yacni waa ku guuldaraysan lahayn nolosha xaggaa. Marka nolosha halkaa waxaan noo sahlay sportigii iyo macalimiinteeni oo halkan aad noo tababaray oo nahayay oo disibliinka iyo sida wanaagsan ku dhaqanka majaranasa dee bini aadanimada na baray. Waxyaabaha nagu kalifay inaan koobkan keenno waxaa kow ka ah waxaanu aragnay deegaankii oo qurbajoog badani ay imanayso oo ilaa hadda wax dhiirigelinaya dhalinyaradii ayna jirin. Marka waxaan isku daynay aniga saaxiibkay oon isku xulqaanay inaan deegaanka xagga dhalinyarada dhiirigelino sportka si wadi lahayn. Xagga lafteeda magaaladan ka nimid ee Edmonton waan ku qabanaa ciyaaraha dhalinyarada xaggaa joogta waan wacyigelinaa. Hadda kadibna tanagaga ekaan meesha waxaan isku daynaa inaan mar walba ka war hayno dhalinyarada deegaanka oon mataqaanaa koob iyo garamaanba aan keenno iyo kabi wixii taakulayna. Qurba joogtana waxaan ku dhiirigelinaa inay hawshaan nala garab galaan. Marka xukuumaddana waxaan ku codsanaynaa in baldanka mataqaanaa sportiga iyo dhalinyarada si balwadaha iyo waxyaabaha xun ay dhalinyaradu uga dheeraato in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo ciyaaro loo qabto oo mar walba koobab loo qabto. Annaguna xaggaa waanu ka soo dadaalinaa hadduu ilaahay idhaaho.